waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ciidanka Itoobiya Eritrea iyo xoogaga Tigreega iyo guulaha la kala sheeganayo, iyo xogtii ugu dambeysay ee wadahadallada ka socda Jabuuti ee u dhexeeya xukuumadda Itoobiya iyo maamulka Tigrey, iyo qodobada laysku diidan yahay ilaa iminkana laysku mari laayahay. Waxaa kalaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo loo dhisay taallo weyn oo haatan lagu maamuusayo, iyo taalladaasi waxa ay ka dhigan tahay qodobada iyo qodobo kale oo caalamiga ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaalada u dhexeeya ciidanka xukuumadda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo la sheegay inay iskarabsanayaan, iyo xoogaga Tigreega oo ay la dagaalamayaan, ayaa dagaaladaasi haatan waxaa la sheegayaa in aanay markaa sidii hore u kululayn oo markaa la moodo in ay soo yara qaboobayaan. Waxaana haatan la sheegayaa furiimihii hore ee uu dagaalku ka socday, horta weli dagaaladu way socdaan oo ma istaagin, laakiinse horusocodkii iyo xawligii uu dagaalku ku socday ayaa la moodaa shalay ilaa iyo maanta in ay yara qaboobeen, iyadoo oo haatan sababaha ay ku qaboobeen la sheegayo inay yihiin laba sababood. Mid waxa weeyaan sanadka cusbaaye markaasi Itoobiya oo maanta curtay ama shalay toola bilaabmay, kaasi oo markaa ay xukuumaddu ku mashquulsantay ba yidhahda baaldegyada iyo markaasi xusitaankiisa, iyo dhinaca kale qodobka kale oo ah wadahadallo ka bilaabmay Jabuuti. Sidii barnaamijyadii hore aan idinku soo faahfaahinayay, waxaa jirtay wadahadallo qarsoodiya oo Khamiistii ka bilaabmay magaalada Jabuuti, taasi oo markaa xoogaga Tigreega iyo maamulka xukuumadda Itoobiya ay ku kulmayaan. waxaana haddaba jirta in wadahadallada laftirkeeda ay markaasi yara keentay rajo ama naawulaad inuu dagaalku yara qaboobe baa layidhi, laakiinse dagaalku muu istaagin. Weli hadda waxaa jirta in ciidamadu ay isku soo bogtay xabaan guranayaan, oo markaa haatan gurmadka ciidamadu ay isku imanayaan dhinaca ciidanka Itoobiya haata ama dhinaca kale ee Tigreegaba. Waxaana sida oo kale la sheegayaa furiimihii hore ee marka dagaalku ka socday inay sidii xabad uga socoto, laakiinse wax weeraro cusub ah markaa aaga kale oo haatan la weeraray ayaan jirin. Waxaana haatan markaa ay ku eedeynayaan xoogaga Tigreegu in ciidanka Eritrea ay haatan deegaano ay ka qabsadeen markaa dhinaca markaa Tigreega, si Shiraaro iyo markaa Shire, oo markaa ay sheegeen haatan in ciidamada lugta ee Eritrea ay ka dagaalamayaan. oo waa kuwii xitaa barnaamijkii hore ayaan ku soo qaadanay jeneraal ka tirsan ciidamada Eritrea oo ay qabteen, waa kuwii soo bandhigay Tigreegu. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa haatan la sheegayaa in ay beesha caalamku gaar ahaan wadamada reer galbeedku cadaadis xooggan ay saarayaan labada dhinac in xabadda la joojiyo oo la wada hadlo. Wadahadallada haddaba ka socda Jabuuti aynu eegno, iyo markaasi natiijada haatan ka dhalatay iyo qodobada laysku afgartay iyo haatan qodobo laysku diidan yahay oo laysku mari laayahay. Haddaba wadahadalladan u dhexeeya xukuumadda Itoobiya iyo xoogaga Tigreega ayaa waxaa la sheegaya inay dabada ka soo riixeen wadamada reer galbeedku, gaar ahaan ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer. wadahadalladaasi haddaba qodobada laysku afgartay waxa weeyaan marka koobaad bari ama laga yaaba in la hirgeliyo qodobka koobaad waxa weeyaan xabad joojin in la sameeyo, oo markaa labada dhinac ay joojiyaan xabadda, oo markaa sida oo kalena la furo baa layidhi. Qodobka labaad weeyaane cunaqabataynta saaran ama moogtay xayiraadda Tigreega saaran ee afarta dhinac laga saaray, in xayiraaddaasi gebi ahaanba la qaado oo markaa loo ogolaado Tigreega inay helaan bankinkii iyo markaa xaggii isgaarsiinta iyo xaggii dee moogtay isku socodka diyaaradaha gaadiidka moogtay ama diyaaradaha ama dhulkaba ahaatabe. Labada qodob horta iyagu waa ay fudud yihiin in laysku afgarto ayaa u dhowdahay baa layidhi, laakiin laba qodob ayaa haatan laysku diidan yahay oo markaasi ay u eeg tahay in ay adag tahay sidii loogu heshiiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan arinta galbeedka Tigreega ama Wolqayat gobolkaasi oo ah maarada, iyo markaasi Tigreegu mid walba uu leeyahay annagaa leh, taasi ayaa haddaba haatan sida loogu dhaadhicin lahaa loogu heshiin lahaa ay adag tahay. waxaana la sheegayaa markaa dhinaca xamaarada oo markaa xukuumadda Itoobiyana dee ay gacansaar lahaayeen markii hore, inkastoo moogtay qolyo xagjirka xamaarada ay isku dhaceen abi, laakiin xamaarada dhinaca dowladda ayay la socotay. Waxay dowladda ku cadaadinayaan inaan loo ogolaan galbeedka Tigrey inay qaadataan markaa Tigreegu ama Wolqayat. Dhinaca kale
ومركا دمشق خيان وخد كعس بنوية يبي ليه نحمارضه تقرأ جنوا حليه خد كعس بنوية ومية لينه مركا سيلس جو كان أي أي أنك تي لكن ورا سردي أن هلين أي وحل شيء جهاتن إن لجو عددين هي مركا قلبات كاس تقرأ إن أي تقرأ جو قاتم بالليدي ويا تابو حاطنا جارك يا في فلا حماردي باب بلوضي مقرتي مظهراتي ذي نع حكومة ضعيفة كعيسي إلا ما أنت وحل حري ما أنت وكلية تصدح ورية بالليدي أي حكومة ضو تحوذ تشارك قوس أكتيفيست ياش أحمر هذا أو كبي جديدن مكتئي ولا هذا الله أو بلا ماي أبي أحمد يتقرأ يجو أشياء جاي يجو القائد لصين يا مركزي تقرأ جي تاسي أي كشيء يعني أبي خيامي أذو بحيابنا عاصي كده هذا يعني كو أيضاً يعني رئيس الوزراءه مركزي يقولين عن تقرأ جو تنشر سامي هذا بس كسته آتي قلب كاسي هو هذا most difficult أمر وكو أنا هات لسكون مري لايه قلب قلبادين هو إذا مدى إريتريا إن أي توجيه هرت تاجر هذا سينيا دولة إثيوبيا أو بيش عالمكو طلبا ذاك قادل الدنيا حكومة إثيوبيا أي سيد أكل إذا مدى إريتريا صوب قلب اللي يري تجريج على جسر وحكومة إثيوبيا كقريب قادة تويتر هذا إريتريا كبح دولة تجريج دولة تجريج أي قبضته وحويان قار أي هروب قبضته أي قار أي مك قبضته بالليلية كو هروب سو قبضته لسكو هي وبر ما يسلم بس يدوم كاسي أو يجوا تيد إلا إثيوبيا وقت سديس عشان كيلو تعلمي and لكن ستن إمك أي هايستان إريتريا واحد قلبت كتجري لفتر كيسة ما موتاي لوكا والقاية يهم مرة iyo maalin dhawayto la oo la shaqeyn deegaan hor la ay qabsadeen oo ciidankii Eritrea ay soo galeen shiraaro iyo moqtay shiraa iyo dhulkaasi aagaasi ay ku sugan yihiin oo ay Tigray ku eedeeyeen marka gabi ahaanba ciidankii Eritrea laga saaray ay doonayaan Tigray si walba haatee hadaba haatan labadan qodob ayaa la leeyahay way adag tahay oo waliba qodobkan ugu dambeeyay waxa si aad keenaya baa la leeyahay sidii ay xukuumadda Ethiopia ay amar u siin lahayd Eritrea oo lahayd moqtay ka baxa dhulkaasi oo faraha dhigala baxa waayo waxa la ilaabi garabka ayuu saaraya moqta afawerki sadarteed markuu yaabo waa dhinac aad ee saaxiibkiis garabka garab taagan marka uu adeegsado tigreegeed moqta de ka caawiya arimo badan istaraatiijiya oo moqta reer galbeedka boqolkiiba boqol isku ma haleenaya abiiba leeyahay marka in xuriirka Eritrea uu gooyo way adag tahay sadarteed ayuu moqta inuu amar si ay ku adag tahay baa leeyahay sanadkii hore markuu wada hadalada oo galaaday nabada wakii ka booday Eritrea moqta madaxweyne afawerki ka booday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xariirkoogu uu xumaaday inuu go'ay baa la moodayay waa la sababay tigreega dagaalka uu bilaabeen baa leeyahay waxay moodeen Eritrea inay kala hareen abi laakiin se fulan bay yar ma tareeno moqta inay codownahay hal la moodo oo kale moqta sadarteed ayuu uga dhacay baa leeyahay marka ka u dhun ka dhuntay afawerki siyaasadii abi oo qof ka soo horjeeday iska dhigay laakiin maankii dhawayto le ay la soo baxday awooda dagaalka ee kooxaha tigreegu haddana waa kan de la soo baxay kaarkii Eritreanka ay haatan ku cadaadiyay tigreegi iyaga oo la sheegay haatan in aad 8 bilood isku soo hubeynayeen waxa la haatan markaasi uu sheegay oo qirtay markii waraysay dawladda Ethiopia mar uu ka hadlay Barhanu Juma maanta waxa uu sheegay in ciidanka Ethiopia gabi ahaantoodba 4-4 kun baan lahayn buu yiri amaanahay ee ciidanka federaalka Ethiopia waxaana u babaadhigay buu yiri ciidanka Tigreega oo 250 kun oo askariya marka wayna ka tayabaday wana ka tirabaday yihiin marka ciidanka Ethiopia kali ma babaadhigi karaan Eritrea marka laga maarmi karay ka dhigantahay sadarteed hadii jeer jeebka dambe gashada baa lagu eedeeyaa Abiy Ahmed dhinaca Eritrea aduu si walba atay wada hadalada ilaa iyo haatan way socdaan dhinaca kala taalo weyn ayaa haatan loo istaajiyay Abiy Ahmed gobolkiisi uu ka soo jeeday ee Jima ayaa haatan waxa la sheegay in taalo weyn looga dhisay gaar ahaan magaalada Agaro waxaan haatan lagu maamusay baleeri geesigii u dhashay oromada iyo geesigii u dhashay Ethiopia oo dhan ay yiraahdeen oromada de xoreeyay marka waxu noqonaya oromkii koobaad yaani Ethiopia de madaxweyne ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo waa taariikhi magdhin calaaga ayaa dhinaca kale tigreegi oo marka suutida u qabtay dhinaca kale axmaaradii oo marka suutida iyadana u qabtay oo moogtay axmaarada boqolaalkii sano la soo dhaafay dhakadii kaga tagnaan tirtay leeyd oromada markaan in oromo axmaaro maamulay waa kuu ku doodi jiray axmaarada ma garatay xaq jirka ahi ee oran jireen ma anagu maanta oromna maamulaya sida ninkii iskandarnaga oo kale ee mayalka adka waligii ku doodi jiray oran jiray oromo maamul maayo hadaba waxa ay taaladani taariikhiga u tahay baa leeyd waxa
sameeyay yani wuxuu noqonayaa orodkii koobaad ee maamulay markaa nimankii de soo gumaysan jiray akhbaarada iyo tigreegiba waa la orodkii koobaad Ethiopia dhon de ra'iisul wasaaraha noqdo laakiin waxa la isweydiinayaa hadii xilka ka dago taalada ma sii jiraysa taasi ayaa haa su'aalo badan la isku weydiinaya oo ah in ka dambeeya uu taaladaasi dhulka dhigi doono sidii lagu yaqaanay walaalii hoggaamiyashii hore ee Ethiopia mid walba taala loo dhisayba la yiraahdo markuu ka dego ka dambeeyuba afka ciidda u dari jiray barnaamijkan intaas uu ku dhigay tan iyo kulantii aan dambe nabadgelyo.